ما حد كلا سعطان سدي يا عيسى ومالي أهجرتي يا حريركي كلا دحيي ودمضا عالم كا واربحين كسافتان حليقي سماليا وحا هرقسي نوغا صدري وري هايقا فيسال كعان كسو دواغا واربحين تضباد لها وان الدين كدياريي تاريخ دي هرئي سومالي دا ايو هلك اي كسو جيدي حدبا وحا هبالا ان اي لونتي تاريخ بدن او اي لهايين دادك سوماليين او انقون هاي دحلقل تاسو او سوبتو وين اي تاي قرال لان تا آني دادك سوماليين وحبا قورين ريخ دي هوري ايه سومالي دا وحا كهري دور شاكو او دولك سوماليين عان كاخ قوانا سيدس شاكا دا ارويلو او كالي قبايا دا حليا دا مدنبال قوري وحاي او بدين شين سوغان تي قرن جيس دغالي انتا دبديد وحا جيرا قرال الله يسكور رعسن يهي او وح كشاكي اما كتل ماما يا ديگان دا سومالي دا فرا انتا اي حجير كي اي سومالي دو هايين ايا وحا كمي دها وحيابا الله يسكور رعسن يهي ايه قران waxa loo ogsoon yahay oo kale in carabtu muddo aad u fog xiriir ganacsi ay la lahaayeen ka Soomaaliyeed ee xeebaha deegaanka waxa kale oo ka mid ah dadkii xiriirka la lahaa geeyga Soomaaliyeed Beershiyaanka iyo Hindida xilliyada ay dadkaasi ganacsiga ugu iman jireen ariga Soomaaliyeed maaha 100 sano ka hor ee waa 1000 sano iyo intii ka horreysay dadkii faraacinta loo dhin jiray oo uu ku noolaa dhulka imika loo yaqaan Masar waxa ay lahaayeen aqoon ilaa maanta laga yaabin yahay oo aan si fudud lagu ogaan karin waxa tusaale kaaga filan inaan ahraamta weli u taagan yahay dhismahoodii iyo dawadii ay marin jireen meedadka boqoradooda dadka faraacinta loorin jiray gudoonkan dambe waxa soo baxaya doodo oranaya dadka faraacintu waxay ka soo jeedaan asal ahaan dadka Soomaaliyeed waxayna markii horeba ka yimaadeen deegaanka Soomaalidu degto oo ay u yaqaanaan Puntland aragti kale ayaa tilmaamaysa in dadka Soomaaliyeed asal ahaan ka soo jeedo dad ka soo guuray dhulka Carabta dadkaasi oo dhex galay dadkii asal ahaan deganaa geeska Afrika waa Mustafa Axmed Samakaar African Cable TV magaalada Hargeysa.